ظلمي waxaa kamida dadka xuquuqdooda oo la qaato day tahay dhaqaale maal day tahay lagu khiyaano ganacsi day tahay mas'uuliyad ummadda loo hayo oo mas'uuliyadii loo hayay lagu khiyaano ظلمiga ayaa kamida waxaa laga yaabaa halkan ummadda inuu qofkaan u hayo mas'uuliyad ummadu wuxuu u hayaa malaayiin markaasuu xuquuqdoodii dayacaya kulligood qiyaamo waa qabsanayaan ku tacalluqaya dadka madaxda abaana ugu horeeya oo mas'uuliyad qaaday yay u qaadeen maahan ilmahooda maahan qaraabadooda maahan qoyskooda iyo qabiilkooda wadan dhan iyo ummad dhan bay waxay yiraahdeen dabiya daclana wax leega weydiinaya anaana madax u anaana maamulaya ama aada madaxweyne ama aada wasiira ama kuwa baarlamaan ama qeyrkood waxay matalayaan u istaageen ummad inay u qaadaan mas'uuliyad inay u qaadaan mar allaaliya markuu kursigaas yimid baana ugu dambeysay wax qabad iyo wuxuu guto ayaa ugu dambeysay arrinta iyada ay hal la ogaado cuquubada ka imaanaysa iyo dulmiga dad muslimiin laga galahayo iyo cadaalad darrada iyo jawrka iyo qofkaas ugu sareeya ma ahan kaliye ilaa midka ugu hooseeya mas'uuliyadda loo dhiibay oo uu dayacay waxa ku tacalluqaya xuquuqul cibaad oo dhan ayaa ku tacalluqaysa in alla intuu mas'uulka u ahaa dhammaantood ayaa qiyaamo qabsanaya oo ku sheeganaya waa inay ogaadaan marka aabbayaalka iyo odayaasha dhaqanka ee mar walba u taagan inay xil hebel la raadiyaan waa inaad ogaataa oo ku xisaabtantaa waxaad dulminaysaa bulsho dhan ayaa dulmi ka gelaysaa markaad soo qabatid oo aad ummadda u keentid nin aan maquuno ahayn oo aan waxba u galahayn oo aad ogtahay inuusan ka bixi karin mas'uuliyaddan ee aad waxa ku riixaysaa aad tahay inuu ina adeerka u yahay ama adiga garab uu kula yahay ayaad ku riixaysaa geedgaa waxaad u fuulaysaa inuu asagu uu xilka qaato inta kalena banaanka ay ka joogaan waxa hadawta uu dulmiyo oo waxa weeyaan xuquuqdooda uu ku ciyaaro adigu badbaadi maysido ogow marka waxa laga yaabaa adigu waa keentay hal qof buuna ahaa boqolaan ayuu dulmiyay oo dulmi iyo jawr uu ka galay dambigoodii waxa weeyaan adigana aakhiro way kugu tacalluqayaan adaa ummadda u keentay adaa ammaantay adaa yiri hawshaan uu ka bixi karaa adaa yiri xilkaan baan la rabnaa adaa saxiixday adaa la doontay aakhiradaada ilaasho adigana wax ku tari oo mahayo qabiilkaagana wax u tari oo mahayo bulshadana wax u tari mahayo asaga ayaaba markii horeba mas'uuliyad aan qaadi karin oo waxa weeyaan tiisa u dayacnaa ee ilaahay inta ka cabsatid adiguna ha ku dambaabin muslimiintana dambi iyo cuqubaha ka gelin daalim baana noqonaysaa ogow waxa muhiim ah inaad ogaatid qofka daalimka oo dulmiga sameeya cuqubada ku dhacaysa muajjalatun fi dunya qabla al-aakhirah adduunyada ayaa lagu ciqaabaya intuuna aakhira gaarin nabigu wuxuu leeyahay sallallahu alayhi wasallam ma min dhanbin ahra an yu'ajjila Allah li sahibihi al-'uqubata fi ad-dunya ma'a ma yadkhiru lahu fi al-aakhirati min al-baghi wa qati'ati ar-rahim dhanbi kaga awlaysan ma jiro ilaahay inuu cuqubadiisa soo dedejiyo adduunyada asagoo aakhirateedana u kaydinahaya waxa ku saabsan waxa weeyaan gardarrada iyo dulmiga iyo waxa weeyaan qaraabada oo la gooyo